mudaharaadkan wadnaa ma aha mid colaadeed ee waa mid nabadeed. Maanta taas waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya hoggaan cusub. Mudaharaadkan inagu doonaynaa waa mid salmiya, waa mid nabadgelyo. Sida ay la wasocono dastuurkeenna qodobkii 29aad farqadii 2aad ayaa ummad ayaa qeexaya in shacabka Soomaaliland iyo muwaadiniintu ay qabsan karaan mudaharaad salmiya oo nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Sidaa laajligeed annagoo halkan ku taagan labadii xisbi waxaan maanta warqadii wargelinta hay'ad gudbinay wasiirka arrimaha gudaha si sharaf leh ayuu isaguna runtii nooga guddoomay, waanu naga aqbalay warqadaasi oo nagala wareegay. Mudaharaadkan wadnaa ma aha mid colaadeed ee waa mid nabadeed oo lagu muujinayo shucuurta shacabka Soomaaliland ay ka qabaan doorashada dib loo dhigayo ama carqaladda la gelinayo weeyaan. Taasina waa tu soconaysa mid cid u joogsanaysa runtii ma aha. Waxaan iyaga kala hadlaynaa oo runtii aan u sheegaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo ciidamada booliska inay shacabka mudaharaadi doonee mudaharaadka salmiga qabsan doona ay iyaguna nabadgelyadooda ilaaliyaan. Kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu faragelinta ka dayn waayey guddidii doorashooyinka qaranka, kadib markuu dhaariyey xubno aan weli guddi noqon uu dhaariyey oo uu yidhi hawshooda gelayaan, kadib markuu madaxweynuhu jadwalkii iyo hanaankii iyo timetable-kii dimuqraadiyadda ee aanu sugaynay 13 Noofembar in la garo doorasho madaxweyne uu madaxweynuhu ka gabbaday uu ka gabargaalay, ayaanu go'aansannay haddaanu labadaa xisbi nahay inaanu ku baaqno bannaanbax salmiya. Waxaan farayaa dhammaan taageerayaashayada, waxaan farayaa dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka soo qaybgeli doona ee dimuqraadiyadda jecel in ay si nabdoon uga qayb galaan bannaanbaxyada kuna muujiyaan dareenkooda. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadnay marka hore mar labaadka. Waxa maanta aanu ku wargelinay wasaaradda arrimaha gudaha inaanu u gudbino warqad, warqadaasoo aan markii koowaad aan ahayn in loo gudbiyo, warqadaasoo ka hadlaysa ama fulinaysa qodob ka mid a dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ama xuquuq ay leeyihiin muwaadiniintu oo ah inay fikirkooda u cabiri karaan si salmiya. Taasaanu maanta ku wargelinay wasaaradda, wasiirkii oo joogaana si wanaagaan ugu tagnay, warqaddii isagaan gacanta ka gelinay. Markaa waanu ku wargelinay wasaaradda, waxaanu shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa inay si nabadgelyo ah oo salmiya ay maaragtay u soo baxaan hadduu ilaahay yidhaahdo, oo ay nabadgelyada ilaaliyaan kalana shaqeeyaan cidda qaabilsan nabadgelyada. Maaha markii koowaad oo cud ahaan waxaa noogu dambaysay mudaharaad salmiya oo aanu samayno. 2013 baa noogu dambaysay muddo imika 8 sano ah maanaan samayn, insha allah iyadoo xaq iyo xuquuq dastuurkuna siiyey. Waqtigaa waxaanu mudaharaadka aanu qabanaynay aanu kaga hadlaynay ama aanu ku doodaynay xuquuqda maanta saxaafadda ee godka dheer maanta ku dhacday ayaanu berigaa kaga doodaynay. Oon lahayn saxaafaddu ha madax bannaanaato. Sidoo kale annagu xisbi ahaan, xisbigan maanta talada haye kulmiye mudaharaado salmiya ayaan wada qabannay intii u dhaxaysay 2007 ilaa laga gaaray 2009. Markaa waa wax caadiya, wax dhagaha dad shacabiga Soomaaliland ku cusub maaha, waxa weeye waa waxaynu hore u samayn jirnay. Waxaan markaa ugu baaqayaa taageerayaasha xisaabta mucaaradka inay diyaar garoobaan mudaharaad salmiya oo nabadgelyo ah oo kaa dastuurku tilmaamaya inaynu u soo baxna hadduu ilaahay yidhaahdo. Waa ogtiin maanta xaaladda dalkeennu ku jiro, abaartayna haysa iyo biyola-aantayna haysa waa arkaysaan. Waxaa arkaysaan miciishaddii halkay marayso, shidaalkii halkuu maraya baa arkaysaan. Waxa weeye markaa waa inaynu dee maanta taas waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya hoggaan cusub oo doorasho oo dalka doorasho ayuu maynu kaga bixi karaynaa maanta taa. Sidaa daraaddeed taasina waxay ku imanaysaa inaynu maaragtay mudaharaadkaas salmiga ah aynu ku soo celinno xukuumadda
shuruucda iyo dastuurka ay ka baydhay ku soo celino inay faraha ka qaado komishanka doorashooyinka qaranka ay fargelinta qaawo ku hayso waxa arkaysan meelahi madaxa banaanaayo dhan in maanta xukuumadu fargelisay waxa kamida saxaafadii oo ogtiin halkay maanta marayso oo qaar kood la xukumay waxa ka waraysan komishanka doorashooyinka qaranka waxa ka waraysan golaha wakiilada marka waxaan leenahay xuquuqdeena waxaan ku soo celin karnaa inagoo xukuumadeena ku soo celino wadadii sharciga ahayd waana jidka kaliya ee dawladaha dimuqraadiga ah lagu saxo marka ay xukuumada iyo cid xilka haysa ay jidka ka baydho mudaharaadkii lagu doonayo waa mid salmiya waa mid nabadgelyo waa mid xitaan waa mid jidka lagu soo toosinayo madaxweynaha ka weecday jidkii doorashooyinka jidkii dimuqraadiyadda ee Soomaaliland ku caan maashay xuquuqda dastuuriga ah ee mudaharaadkii xitaanku hadaan jiri lahayn oo qodobka 28 damaanad qaadi lahayn dalalku dalku ku burburi lahaa waxa ka dhici lahaa waxa aan wanaagsanayn waxaan ummada Soomaaliland u sheegaynaa mudaharaadka la isugu imanayo inuu nooc aya laamaha amniga iyo hay'adaha cadaaladda iyagana xisbi ahaan iyo ummadaha waxaan faraynaa inay ilaaliyaan mudaharaadayaasha xuquuqdooda iyo xaq ay u leeyihiin banaanbaxa oo ay ku ilaaliyaan jid nabadgelya oo ayaga ka ilaaliyaan cadawga oo aan iyaga loo isticmaalin ciidanka qaranka iyo ciidanka bilayska iyo cid walow amniga gacan ku leena mudaharaadada xisbiyada mucaaradka isugu soo baxayaana muddo socon doona waa inay u diyaar garoobaan sidii ay nabadgelyada mudaharaadayaasha u xusilaayeen waxaanu sidana anagu waa boodad waxaanu sheegaynaana waa kelmad xaq ah waxaanu ummada ugu baaqaynaana waa in ummadu ay ilaashato midnimadeeda wadajirkeeda xil jacayl waxa ka weyn jiritaanka ummadan iyo qiyamkeeda kursiga madaxweynahana waxa ka weyn ummadan nabadgelyadeeda jiritaankeega iyo joogitaankeena waxaynoo ballana mudaharaad salmiya oo nabada oo inu ku saxno xukuumadda jidka doorashooyinka dimuqraadiyadda ka baxay waxaan doonayaa inaan halka fariin uga diro taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay dhammaan dadkaasi mudaharaadayaasha ah oo mudaharaad salmiya wata oo boorar wata oo aan qorina sidan oo qalin kaliya ta sita ha la soo dhaweeyo hana lagu ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin saa daradeed waxaan u leenahay ummadda shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland diyaar garooba dhammaan gobollada diyaar garooba dhammaan degmooyinka diyaar garooba insha Allah biidmillaahi alkariimna maaha mudaharaadka la sheegaya mudaharaadku ma aha sidiisaba in wax la qalqal geliyo ama wax la dhibaato geliyo laakiin kaliya waxa weeyaan saxitaan dadka laftarkoodana fariin baan u dareynaa mudaharaadi doona dadkan waxaan leenahay xirfad iyo aqoon ha lagu daro marka la doonayo in la mudaharaado dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bankiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed